السلام الله عليكم أصحابتي ذا وانا السلام أو الله بدن أيان صحينا سوى الجرأة أنا سكتوان هدي أنا صوت هاي سبسكرايب هذا وادير الجليم لايك هذا وعصي فكرك هذا خاص نغلو وذاك وما سنتين كسر هذا برنامج وقفة فاصل marka koowaad soo dhawaada asxaabteyda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan reaction aan ka sameynaynaa barnaamij yar oo nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed soo dhigo ninkan aad u jeediin ma aad arkaysaan ayaan dul istaagi doonaa maanta badanaan dumarka Soomaaliyeed qoloociya ama si xun farta u fiiqo waxaan kor istaagayaa muuqaalo qaldan oo fikrad qaldan bulshada Soomaaliyeed oo ku shuban rabo ragga iyo dumarkana isagu horkeeni oo rabo ayaan rabaa inaan kor istaago maanta ma afligaadeen maayo ku hadgudbin maayo wixii isaga uu dhahay ayaan analyze gareynaya muuqaalka ila socda ila dhamaan oo raahdii asaga uu dhahay ayaan ugu jawaabayaa kelmad kasta uu dhahay ayaan ugu hadlayaa ila dhageysta marka muuqaalkan waan idin salaamayo shan calaamadood oo aad ku garan kartid naagtu inay ku jeceshahay iyo in kale shan calaamadood waa sugaysaa soo ma brada jacayl ma jiro waxa la dhaho jacaylka hadduu jiro ama hadduusan jirin taasi hadba qofka noloshiisa iyo fikirkiisa siduu u arko isaga hadduusan aaminsanayn jacaylka inuu jiro ama inuusan jirin ku abuurnayno taas mana ku hadgudbayno hore u soco kuma rabto danahaaga raaco tiisaba daryeela tukala ku dar ereygaas ii qabta danahaaga raaco ereygaas videoga meel ka mid ah ayaan ugu baahanahay hore u soco marar badan waxaad aragtay nin dhalinyaro oo naag uu raadinayay ama naag uu rabay ay ku dhahday kuma rabo ama ay ku dhahday xiriir baan ku jira ama ay wax uu sheegtay marmarsiyo ah oo macnaheedu yahay kuma rabo adiga oo ku dhahaya waan ka keensanaya anaa jacayl ku abuuraya marka walaal qaali magaaladan aad u jeedid hal maalin laguma dhisin gurigan aad u jeedid hal maalin laguma dhisin meeshan yariista ah oo aan kaala hadlayo hal maalin laguma dhisin YouTube-kan aad iga daawanayso isaga naftirkiisa intaan hal maalin aan soo fadhiistay dadkan ima imaanin ee juhdi iyo dadaal aan kasbaday igu imaaday anigu haddaan ka daba wareego way jeclaanaysaa iyada ay rabaysa baraada in lagu isticmaalo ma sheegin laakiin cid ku rabto ma jirto kuma rabo macnaheedu waa kuma rabo hadday ku rabto iyadaa waqti ku gelin lahayd iyadaana ku soo raadin iyadu ku soo raadsanay leen adaa tiriye ragga Soomaaliyeedo dumarku idinma rabaan marka iyadu xaggee ka jilicsan tahay adii haddaad isgiijiso oo aadan raadsan boqolaal ragoo kale dunidan ku noole adii marka wax iyada soo jiidayo ku waajib yeelay inay iyada ka soo raadiso mast kaga dhigay maxay tahay firi caqligiisu u yaryahay isagu wuxuu taagan yahay ragoo dumarka raadsanina iyaga ha idin raadsadaan caqligiisa yariiska ah firi oo ku hadlaya firi mataqaanaa sababta hadda naagta aad shukaansato ama naagta aad la socoto ay taleefankaaga qaban weydo mar kastoo aad wacdo ku celceliso sababta fariimahaaga uga jawaabi weydo sababta markay rabtana ay ku soo wacdo marka kalena ay ka aamusto way ogtahay inaad baahan tahay way ogtahay inaad maanta dhan maxaa la dhihi jiray haynin wax kale waxaa hubaal ah noloshaan nafta naf bay rabtaa naftuna naf kale rabtaa in ay tahay horaa looga heesay
tan aad wacayso aad juhdi iyo dadaal aad gelinayso adna gabar kalaa ku soo wacayso laakiin tana kaaga dhegan tahay adig gabadhan kale wiil kalaa soo wacayo ma ka qabanayso ee aday kugu maqan tahay dunyadan waa laysaga maqan yahay gabadha markaan wacayo igu dhagaysanayso aniga ku testgareynayo ayaa jira laakiin naftayda naftaan u muuqata aysan kaa hoosbayn kaa mar walba dadka wax raadiyo ama dadka la soo raadiyo waa inaad isku balance garaysaa si xigmadaysan aad dadka ugu sheegtaa waayahay ragga qaar marka taleefon u soo dhaco cabsida iyo khalkhalka iyo jaahwareerka gelaya waad yaabaysaa markuu taleefonka dhammaysto oo xagga la aaday oo soo laabto aad weydiisay yaa ku soo wacay xaaska ay soo waceysay brother wallaahi cabsida ninkaas gashay waagii dugsiga markaan qur-aanka gafo ee dugsiga laygu reebaayo xataa saas ma uga baqi jirin macallinka brother okay naagtaadi waaye ninnimadana adaa haysta adaa nina brother aniga shakhsi ahaantayda waxaan uga jawaabayaa 2 arrimood midda koowaad waxay tahay video bilowgiisa wuxuu dhahay danahaaga raaco ma had miyuu rabaa inuu qofka marwadiisa oo xaaskiisa la hadlayo inuu agtiisa fadhiisto wixii serious ah asi iyo naagtiisa oo ka dhaxeeyo miyuu rabaa inuu maqlo danahiisu kaa raacday marwadiisa la soo hadlay xitaa dadka ajnabiga ah markay xaaskooda soo wacaan 2 mid waa inuu iyada uu dhahaa busy ahay u soo celnaa mise waa inuu taleefanka kaala kacaa banaankiis meelahaas kale uu aado teeda kale aan ku sheego adduunkan dadka isku doorteen guriyay wada degeen waxyaabo badan oo secret ah ayaa u dhaxeeya labadooda ma waxaad rabtaa inuu bulshada dhexdeeda soo istaago taleefankiisa soo qabsado uu dhaho xabiibi macaanto jabiga saawaay war ninkan waa faaruq waayabe qodobka labaada waxay tahay ninkan wuxuu u baqayaa adeero wax adiga aadan haysan ayuu haystaa ninkan adi saak sidaad usoo kacday madaxaaga baaldigan la-eg ninkan saaka markuu soo kacaayay cuntidiis iyo firaashkiis iyo catarkiis iyo wixiis dhan kaamil waa adigana sidaad usoo kacday rooti qalalan iyo waxyaabo qalalaan hortaada yaal caaw markaad gurigaaga ku laabanayso bariiskaad iyo waxaa adaa karsanaya laakiin isaga marka gurigiisu aadayo cuntidiis iyo firaashkiisa wixii dhana loo diyaarina serviskaas qofuu ku haysto ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag ayuu ku leeyahay adeero aan kaa dabageeyey soomaalida way ku maxmaadaan kahari weydayey way ku haysataa nin intuu loo soo barfuumiyo agtaada imaado xaaskiisu inuu la hadlo xaaraanay kaa tahay barnaamijkii aan ku dul istaagaynay qodobadii yaryareyd oo jawaabaha u baahnaa oo ninkan waa naga intaa waxaa idin leeyahay asxaabteeda kanalka haddaa ka cusub tahay subscribe-taada waa erigelin like-taada waa codsi fikirkaada hoos noogala wadaag waa mahadsantahay